Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Ku soo dhawaada musalsalkii cusbaa ee astaan laga bilaabay kaasoo la magac baxay dhaawacii qalbiga. Kalabiraasi xalqadiisii labaad ee Turki ahaan ayaan falanqeynaynaa. Astaan daraamana waxay u dhigantaa xalqada 6 ilaa xalqada 10. Shantaas xalqa ayay u dhigantaa. Toddobaadka dambe ama isbuuca dambe ayaa daawan doontaan. Xalqada waxay ka bilaabanaysaa markuu Farid guriga keenayay gabadhii Caaisha ahayd oo dhahay gabadhan ayaan guursanaya. Dhammaan qoyskoo dhan way wada naxayaan markay arrinkaasi ogaadaan. Xitaa meesha waxaa joogtay Handa oo iyadoo isku diyaarinaysay guurka ninkani. Waxaan oo dhanna lama filaan ayuu ku dhaceen. Atoorahan wuxuu ugu talagalay inuu ka argoosto Handa. Atirishada filimka waa Caaisha, alaadirida filimkana waa Handa, inkastoo iyada xitaa ay si dhaba u jeceshahay yarkan Farid laakiin qaladkeedii way qiran la'dahay. Qalad weyn ayay ka gashay wiilkani. Haddaba qoyskii way argagaxayaan. Atooraha hooyadiisii waa haweeney adag, sidoo kaleetana sharciyo gurigeeda u yaalaan. Waligeedna waxay ku riyoonaysay inay sodoh u noqon doonto gabadhan Handa ah oo iyada cid lacag leh ka dhalatay. Labada cidna intaanoo sane ay isgaranayeen wayna isku fiican yihiin. Waa laba cid oo lacag leh. Handa meesha way ka hadlaysaa. Hooyadeedii aabaheedii waa qeylinayaan. Odaygii Xuseen ahaa ee dhalay gabadhani Handa ah wuxuu dhahayaa Cadnaanow, ma wiilkaadi sidan ayuu inoo ceebaystay. Cadnaanna waxaa la dhahaa atooraha aabihiis. Haddaba odaygii wuu qeylinaya, wuxuu leeyahay gabadheedii ayaad mustaqbalkeedii ku ciyaarteen, marka sharafkeediina dhulka ayaad la gasheen, qalbigeediina waad burburiseen soo ma ahan. Sidan ayaad ii gasheen. Martidii oo dhan meeshii wada joogaan. Atooraha wuxuu dhahayaa Farid, aniga Handa waan u sheegay inaan marnaba guursanaynin, laakiin iyada ayaa ku indha adkaatay. Handa waxay leedahay waad iga argoosanaysaa soo ma ahan. Waxaan oo dhan ku xumayn ayaad u samaysay, aniga ayaad igu xumaynaysaa, waayo waxay ogtahay qaladka iga gashay. Waxay u malaysaa marka inuu u cariisan yaho waxaan oo dhanba iyada ugu markaasi lagu xumeynay, laakiinse si dhaba uusan gabadhani u guursanaynin. Sidaasay u malaysaa. Runta u sheegaya wuxuu leeyahay aniga Caaisha ayaan jeclahay, waan isjecelnahay, iyadaana maanta isguursanaynaa. Martidii ay wateen labada qoys meeshay ka dhaqaaqayaan. Labadii qoysna way ka tagayaan, qoyskii Farid iyo qoyskii Handaba. Xitaa Handa way bixisa iyadoo aad iyo aad u oynayso, wadooyinkana ku dhacdhacayso. Waalidkeedna ay xakameynayaan, gurigana geynayaan. Ninkii Farid ahaa gabadhii Caaisha ayuu meesha ku guursanaya sida qorshaha ahaa. Markay isguursadaan kadibna hotelkoodii ayay degayaan. Farid hotelkii uu lahaa oo magaalada ku yaalay ayay dhinac ka degayaan, gurigii ma aadayo. Habeenkaa meeshay wada seexanayaan, laakiin mar baa jirto gabadha Caaisha ay furka toorayso markay aragto sida ay Handa u jeceshahay wiilkani. Mar bayna qorshihii ka laabanaysa, isku dayaysa inay baxdo. Farid baa celinaya, wuxuu dhahay inteed u socotaa. Waxaa leedahay haddii aan ogaan lahaa gabadhan miskiinta inaad qalbigeeda sidan u jajabinaysid oo uga ciyaaraysid, marnaba heshiiskaada ma aqbaleen. Wuxuu dhahay adigoo waxba ogeyn inaad markan wax xubsatid ayaa fiican, waayo gabadhan iyada waan isjecleen, laakiin waa ii khiyaantay, ninba igu dul waday. Markay ay Caaisha intaas maqasho ayay sidii arooskii ku ogolaatay kuna soo laabatay. Ugu dambeyn markay isguursadaan ee hotelkii tagaan ayay in yar ka sheekaysanayaan noloshii Farid. Wuxuu dhahayaa gabadhaasi way ii khiyaantay, anna ma doonayo nolosheedii hore inaan sii xasuusto. Waxay leedahay haddaba aniga waxaan seexanayaa kursiga, waa xilli dambe waa inaan seexanaa. Wuxuu dhahay dhabarka ayaa ku xanuunaya, kursiga sideed u seexanaysaa, sariirta seexa. Waxay leedahay ma ahan mid aan adiga kaaga fogaanayo, waa mid aniga ii gaar ah, sababtoo ah aniga weligeyba kursiga ayaan jiifan jiray. Xitaa keligay markaan deganaa kursi jiif ayaan jeclahay inaan ku seexdo, xumaan kaleenta ma jirtay, sidaas ogow. Sidii ayuu ku aqbalaya dalabkeedii. Habeenkii meeshay wada seexanayaan. Subaxdii waxaa imaanaya ninkii ahaa Farid walaalkiisii ka weynaa. Wuxuu dhahayaa walaalow guriga ku soo laaba, hooyna way ku sugaysaa, dadka dhanna way ku sugayaan, hotelkan ka soo goor. Wuxuu dhahayaa aniga xitaa waan rabaa inaan soo laabtay, bal hooyo ka waran xanaaqeydii. Duqdii xalay oo dhan maysan seexanin, way fikiraysay. Waxay dhahday Farid inuu gabadhan guursado, sidoo kaleetana uu gabadhan magaaladan keeno. Qoyska dad ka mid ah ayaa la ogaayeen. Dadkii ogaayeen waa kuma halii sheego.
cid hadlaysa male. Odaygii Cadnaan ahaa wuxuu leeyahay aniga waxba kama ogi haddaan arkayo wax walba. Sidoo kaleetana Firid walaalkiisii ka weynaa wuxuu leeyahay aniga xitaa waxba kama ogi. Habeenkaas way fikirtay, waxayna go'aansatay inay wax walba baarto, hubsato. Ugu horeyn gabadha ay soo dhaweyso, gabadha oo Firid wato, kadibna baaritaan ay sameyso, kadibna ugu dambeyn ay gabadha oo Firid watay Caaisha ay halkan ka dirto. Sidaasna gabadhii iida ii rabtay Handa ahayd guriga loogu soo guuriyo, waayo duqda waxay rabtaa inay ogaato sababta kaliftay inay kala tagaan Firid iyo Handa. Isku dhacooda wax walba inay ogaatay doonaysaa, waayo ilaa yaraantooda ay isjeclaayeen dadkani. Haddaba Firid wuxuu go'aansanayaa inuu guriga keeno xaaskiisa Caaisha. Guriga ayay imaanayaan, waa la soo dhaweynayaan. Duqdii way soo dhaweynaysaa, waxay leedahay wiilkaygii iyo gabadhaydii soo dhawaada. Qolkii degi lahaayeen ha la siiyo martidan. Markaasuu Firid wuxuu dhahayaa Caaisha marti inooma ahan, iyo waa xaaskayga hooy sidaas ogow. Qolkii ayay wada tagayaan. Firid wuxuu dhahayaa waan isdiyaarinaya dhankii shaqadan aadaya. Wax walbaad iiga baahatid waad isoo wici kartaa. Waaya ayay leedahay gabadhii. Markuu Firid baxo ayaa waxaa usoo galaysa iyadoo qubaysanaysay duqdii ahayd Firid hooyadiisii. Waa duq kulul, amar adag, gurigana iyada ka talisa. Markay usoo gashay suuligii ay ku qabaysanaysay gabadha ugu soo galaysaa, su-aalay ku bilaabaysaa. Waxay leedahay ugu horeyn caadadii dhaqankan raacayna aniga kuu qabaynay dhabarka saabuunta kuu marinayo. Biyihii iyo oomadii shaambadii waxyaabihii saabuuntii bay u marmarinaysaa. Waxay leedahay waxaad ii sheegtaa adigay Firid halkeed isku barateen. Firid iyo Caaishana qorshay soo wada degeen. Waxay dhaheen waxaan haddii dadkana weydiiyaan waxaan dhahaynaa jaamacadan isku baranay, jaamacadan isku jeclaanay. Barnaamij noocaas ayaan ka dhanacsiinaynaa. Firidna maalintii arooska dadka wada buuxeen ayuuba hadalkaas sheegay. Laakiin duqda baaritaan bay wadaa. Gabadhii ayay wareysanaysaa, waxay leedahay wiilkaygii adiga inteed isku barateen oo isku jaamacad miyaad aheedeen? Haa ayay dhahaysaa Caaisha. Markaasi duqda waxay leedahay oo adigana shareecada miyaad baratay, sharciga iyo qaanuunka? Markaasay leedahay Caaisha may aniga sharciga iyo qaanuunka ma baranin. Duqda markaas halkaas ay shaki ka bilaabaysa sababtoo hadday isku jaamacad yihiin, isku kuliyad ahayn, isku fasal ahaayeen. Firid wuxuu bartay sharciga iyo qaanuunka, maxay gabadhan u baran weyso way? Marka su-aal meeshii ka dhalanayso shaki abuurayso way. Duqdii halkaas ay shaki ka dhalisay oo ay ka shakisay. Baaritaan ayayna bilowday. Ciidan ayay dirsatay, dad iyada u shaqaynin iyada u shaqeey ay Istanbul u dirtay. Waxay dhahday gabadhan Caaisha xogteeda oo dhan iisoo ogow, nolosheeda hore wax walba waxaan doonayaa iyadii iyo Firid halka isku barteen dhammaan inaan ogaado. Sidii ayaa markaasi loo sameynayay. Gabadhii Handa ahayd dharkii iyadoo qabtay habeenkaasi la seexatay, hurdana ma jirtay, oohin bay kusoo jeeday habeenkii oo dhan. Ooy markaasi ku calacalayso waxa uu Firid ku sameeyey. Aabaheed wuxuu isku dayay iyo hooyadeedba inay markaasi ay dejiyaan. Waxayna dhahayaan gabadheydii sidan talama ahan, isdeji, wax walba waa laga kabsanayaa, soo dego, dharka iska soo bedel, waan wada quraacanaynaa. Sidii ayaa la sameynayaa. Markay soo baxaan ayaa waxaa dhacayso in miiskii quraacda ayayba imanaysa iyadoo soo labisatay oo nooc kale iska soo dhigtay. Waxayna go'aansatay markani inay Firid la kulanto, waxna ka dhaadhacsiiso. Markay wada quraacdaan iyadii hooyadeedii aabaheed ayay soo baxaysaa. Dhankii guriga Firid ayay soo aadaysaa. Xilligaasna Firid guriga wuu ka maqnaa oo dhanka iyo shaqadii xafiiska iyo aaday. Xafiiskii waxaa imaanaya ninkii ahaa Yemen. Isagoo wuxuu ogaaday in Firid uusan guursanin gabadhii Handa ahayd, balse gabar kale uu keensaday. Wuxuu markan isku dayay inuu la xiriiro gabadha Handa ah, laakiin telefoonkii way ka qaban weysay. Yemen xafiiskii ayuu imaanaya, wuxuu dhahayaa aniga shaqadii aan hayay oo booska shirkadda ka shaqeynayay waan tanaasulo, shaqadii oo warqadii ruqsada waan keensaday, shaqada waan ka tagaya. Odayga Cadnaan ah wuxuu leeyahay wiilkayga maxaad sidan u sameynaysaa? Maad isdejisid, shaqadii kama tegaysid, oo saaxiibka ayaad isku dhacdeen walaalka Firid. Wuxuu dhahay Yemen go-aankan anigaa gaaray, waxaan rabaa lugahayga inaan ku istaago, shaqo gooni aan qabsado. Adeero waad mahadsantahay, wax walbaad ii qabateen qoys ahaan, waan baxay, nabadgelyo. Firid Yemen wuu soo baxay, dibadda isagoo kusoo baxay ayuu Firid isla kulmayaan. Wuxuu dhahay shaqada maxaad oga tagtay? Ma faraxsantahay hadeer shaqadaada xitaa waan kaaga tegay. Sidoo kaleetana atooro ayaad iska dhigaysaa miya, maadaama Handa aadan guursanin, gabar cusubna waad keensatay. Gabadha Handa ayaad qalbigeeda kusii cayaaraysaa. Labadoodii meeshay ku murmayaan, way kala tagayaan. Ninka Yemen ah wuxuu markaan doonayay inuu la kulmo gabadhii Handa ahayd. Handa way soo baxaysaa,
gurigii Farid ayay imaanaysaa, gaar ahaan qolkiisii ayay soo galaysaa. halkaasayna ku kulmayaan iyada iyo weliba gabadhii Caaisha ahayd. Caaisha waxay leedahay maxaad halkan ka samaynaysaa? Handaa waxay leedahay qolkayga ayaan soo booqday. maxay ka samaynaysaa? maxaa la dhahaa kani waa qolkayga, aniga waxaan oo dhan sharaxday, alaabta aniga dhigtay, wax walba sidii u yeelaan ma ujeedaa. waxaan ugu talgalay anigii Farid inaan qolkan wada degno. adiga inteed cirkamaad ka soo dhacday, inteed naga soo gashay, muxuu yahay qorshaha halkan oo imaatay? waan ogahay Farid inuu kula heshiiyey oo aroos been ah kula galay. Caaisha waxay leedahay waxaas oo dhan waxba kama jiraan, fadlan qolkii ii firaaqay. waxaa imaanaya ninkii Farid ahaa, wuxuu leeyahay Handaa meeshan isaga tag, aniga Caaisha ayaan jeclay, iidan guursado waana kuu sheegay, orod meeshan ka tag. waxyaabahan oo dhan intaad iska dhigtid buuqan jooji, soco. markaasi Handaa waxay leedahay sideen ku tagaa Farid? Farid runta ii sheeg, maxaa waxaan oo dhan u samaynaysaa? aniga ayaad iga argoosanaysaa waan ogahay, laakiin ilaa goormay iga argoosanaysaa? ilaa inteed isilcinaysaa? ciyaartan maad soo dhamaysid? adiga man isku soo laabano, gabadhan maad dirtid? waad ogtahay waxaan oo dhan inaan aniga sharaxay, waad ogtahay wax walba aan sameeyey. fadlan jooji arrimahan oo dhan. wuu diidaya, gabadhii wuu soo dejinaya, wuxuu leeyahay orod bax. iyadoo caraysan ayay soo bixaysaa, wuu kasoo dabagalaya, waayo waxay tiri aniga dadkao dhan wax dhan u sheegayo, runtaan sheegaya, waxaad iigu carootay waxaan oo dhan aad u samaynaysid. wuu kasoo dabagalaya, wuxuu leeyahay sababtan aniga u sheegayo maxay tahay ma garanaysaa? adiga sharafkaada ayaan ilaalinayay, waayo haddii dadka ogaadaan xitaa kuma salaami doonaan, wadada dadka kaaga hor imaada dadkao dhan way ku bahdilayaan, sharafkaadii dhulka la galayaan, waa lagu yasayaa. marka adiga sharafkaadan wax walba u sameeyey sidan oo ilaaliyo, anigana dambigii dusha saartay oo dhahay gabadha Handaa waan khiyaanay, gabadhan kaleeta Caaisha ayaan jeclaha ayaan dhahay, waxaasoo dhanna adiga dartaada ayaan u sameeyey. laakiin haddii aad waxaasoo dhan adiga fahmi weysay, orod ciddaad doontid u sheeg, waxba igama gelin. labadoodii oo murmayaan ayaa duqdii Farid dhashay meeshii soo marayso. waxaa leedahay muxuu yahay murankan? Handaa way soo baxaysaa, mar allaala markay soo baxday Yaman ayaa qabanayo, qasab ayuu kusoo wadayay gabadhii. wuxuu geenaya geed yaraantoodii ay imaan jireen oo labadooda magacyadooda ku qoran Yaman iyo Handaa. wuxuu dhahay geedkan ma xasuusataa? yaraanteena ayaan imaan jirnay, aniga weli waan ku jeclahay. Farid haddaba soconin, Farid gabar kaloo guursaday, iska ilow, anigaa ku jecel ee iisoo laabo. way diidaysaa, waxay leedahay waxaan aniga aan ku jeclahay ma lahan, Faridna anigaa soo ceshanaye, adigana iga dabahar. haddii aad hal mar oo Farid oo idiida ayaad aragtay soo ma ahan, haddii uu 10 jeer xitaa Farid idiido, uu 10 jeer oo kaleeto uu naaga kala guursado, kuuma soo laabanayo Yamanow. adduunyada ayaan kuugu necbanahay, nolosheeda ayaad qarabtay, wax walba adigaa ka dambeeyey. haddii aadan qasab ii shumin lahayn waxaan oo dhan ma dhaceen. markaasuu dhahaya miyaad waalatay? waxay leedahay waad arki doontaa Farid anigoo soo ceshtay, adigana nolosheeda waan kaa saaraya, waxaa tahay oo dhan dadka waan u sheegi doonaa. aad buu usii caroonaya ninkii Yaman ahaa. gabadhii Handaa-id way soo baxaysaa, gurigay imaanaysaa, aabaheed ayaa la kulmaya, gaari ayuu hadiid ahaan u siinaya. aabaha intuusan gabadhiisa gaari usoo iibinin, waxuu meel muqayd ah kula kulmay Farid iyo weliba gabadhii Caaisha ahayd. waayo Farid wuxuu isku dayay gabadhan inuu wax walba ilowsay, buuqa yaraa ay dhacay, karaali liqo ayuu dhahaya, wuuna soo wadaya. waxaa leeyahay banaankan kasoo cunteen inaa soo bax. meel muqaayo ayay imaanayaan, odaygii Handaa dhalay ayay meesha iskula kulmayaan, buuq ayaa ka dhalanaya. wuxuu leeyahay meeshan muqaayada aniga ku cunteenay ma imaan kartid Farido, gabadhiida ayaad sharafkeeda dhulka la gashay, haddana magaalada kaama cunteen karna miya? meeshii ayuu kasoo xiranaya. Faridna wuxuu leeyahay muqaayada aabaha miyaa iska leh, anaga dhan way naga dhexaysa, dadkoo dhan ayay ka dhexaysaa, waan ku cunteenaya. miya waxaad noo diidaysaa inaan noolaana miyaad noo diidaysaa? odayo da-dadan kugu xishmeynaya ay meel joog. labadoodii way isdagaalayaan. ugu dambeyn Farid waxaa soo wadaysa Caaisha. markay goobtii kasoo tagaan, meel roob ayaa ku da-ay, gaarigiina wuu ka halaabaya, iyadiina gabadhiina roobkii ayay ku qabaysanaysaa. Faridna wuxuu dhahay waad xanuunsanaysaa, ka joog roobkani, way diidaysaa. markaas habdhaqankeeda ayuu la yaabaya, wuu ku dhoola cadeynaya. roobkii ayay isaga ciyaaraysaa, isagana iyadii ayuu iska daawanaya. gabadhii ahayd Handaa guriga markay imaato, aabaheed si uu murugada u ilowsiiyo ayuu hadiid ugu keenay gaarigii. markuu u keenay wuxuu dhahay maanta ma ogtay inaan la kulmay Farid, inaan dharbaaxa ayaan ku sigtay, meel aan ku cunteynay ayuu gabadhii Caaisha ahayd keenay. markaasi Handaa waxaa leedahay aabow ma Farid ayaad u gacan qaadi rabtay? miyaad ilowday Farid inaan si xad dhaafa u jeclahay? aaba ii soo celi haddii aad doonaysid farxadeyda. gaari iyo hanti iyo lacag iyo wax dhan ma rabo, waxaan doonaya waa Farid kaliya. Farid inaad ii soo celisid isku day.
odaygii aad buu u yaabaya gabadhiisii, waxba uma qaban kariyo. Firidna gabar kaloo guursaday, wax uu sameeyo ayuu garan laayay. Gabadhiina guriga ayay isaga murugoonaysaa. Ayadoo sidii u murugoonayso ayaa waxaa dhacaysa inay soo wacdo Firid hooyadiisii. Waxay leedahay wax walba waan ogaaday, waxaan doonayaa inaad beri subaxdii hooyada iyo aabbaha aad guriga keentid, waayo waxaan ugu talagalay quraacdaas labada qoys inay wada cunteeyaan. Arrin muhiim ayaan ka wada hadlaynaa, waana arrinka adigii Firid beri ayaan soo dhamaynayaa. Adigii Firidna waad heshiinaysaan. Gabadhan uu soo guursaday Caaishaan guriga waan ka dirayaa ee hooyada aabba arrinkaas ka dhaadhacsii. Duqdan Firid dhashay intay hadalkaas sameynin ama hadalkaas dhihin oo aysan Handaa hadalkaas ku dhihin ka hor, xitaa waxay la kulantay Handaa hooydeed ay ka codsatay inay arrinkan garab ku siiso. Handaa hooydeedna waxay dhahday wiilkeeda Firid gabadhiida niyaduu ka dilay, hadda waxay ka dambeeyna wax aan sameynayo ama adiga garab aan ku siinayo ma lahan. Gabadhiida nolosheeda ka har, wiilkeedan wuu qiyaana, adigana isku dayin gabadhiida wax rajaa inaad siisid ama aad riyo u tusisid. Haddaba duqdani baaritaan dheer ayay ku jirta, xitaa waxay la kulantay ninkii ahaa Yemen oo ay gurigii beerta ugu tagtay. Waxayna dhahday adiga Firid saaxiibkiisa gaarka ayaa tahay, ma ii sheegi kartaa sababtuu gabadhan Caaisha u soo guursaday? Isagii Handaa waxay isku dagaaleen, sababtuu Istanbul u aaday, waxaasoo dhan ma ii sharaxi kartaa? Yemen wuxuu dhahay wax walba waan ogahay, laakiin aniga kuuma sheegayo. Waxaa habboon inaad aabba aad weydiisid wiilkaada, isagaa wax walba kuu sheegayo, afkiisa kaaga sheegayo. Haddaba Yemen aabihiisii wuu xanuunsan yahay, guriga gudahoona ku jiraa, mana hadli kariyo, indhaha unbuu wax ka arkaa. Waxay leedahay aabbaha xaalkiisa ka waran? Wuxuu dhahayaa wuu roon yahay, ma ogtahay aniga qoyskaada inaan garabsiiyo adigii aabbaha intaanoo sano idin soo waday. Haddaba waxaan kaa doonayaa inaad runtii ii sheegtid. Wuxuu dhahay runta wiilkaada kuu sheegay weydii, aniga waxaan kuu sheegi karaa ma lahan, laakiin inkastoo wax walba aan ogahay haddana waxba kuuma sheegayo. Duqdii way iska soo baxaysaa. Odaygii ee wiilkii ahaa Yemen ciil ayaa haya, waayo nolosha faqiirnimada uu ku nool yahay ayaa markan wiilkan oo ciilka haya. Wuxuuna ka xun yahay nolosha qoyskan taajiriinta ay ku nool yihiin oo Firid qoyskiisa gaar ahaan duqdan ayuu nacay, waayo mar walba gurigaas taga ida ayaa bahdisho. Waxay xasuusisaa inuu faqiir yahay. Hadalladaas ayuu ka kululaadaa, sidaas ayuu wiilkan qalbigiisa xumaan badan iyo cuqdad badan ee u gashay. Sidaasuu marka Firid u markaasi colaad uga dhex abuurtay, cadowna uga dhigtay saaxiibkiisii Firid, sababtuu cadow uga dhigtay oo mar walba u colaadiya. Xitaa guurkii iyo xiriirkii Handaa isaga uu burburiyo waa sababahaas. Inkastoo Yemen uu jecel yahay Handaa, haddana Firid inuu naceeb u qaado waxaa ku kaliftay hooyadiisa. Aabihiis ayuu imaanaya, wuxuu dhahayaa ma ujeedaa aabba, ma maqlaysay? Firid hooyadiis waxay daldalaysay mar walba sidaas ayay inoo xasuusisaa maqaamkeena iyo inaan faqiir nahay. Adigana weligaa waxaad dhihi jirtay qoyskan karaamay oo xushmay, iyagana sidan ayay inoo galeen. Odayga ma hadli kariyo, laakiin odayga sir weyn ayuu qarinaya, uu isku dayayaa mar walba inuu wiilkiisa u sheego. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa subaxdii quraacda ayaa la gaaray oo la isku imaaday. Duqdii dhashay Firid waxay leedahay aniga waxaan ogaaday arrin weyn. Arrinkaas wuxuu yahay in markaasi gabadhan nolosheeda dhabta ayaan soo ogaaday inay muqaayid kabalyari ka ahayd ayaan ogaaday, laakiinse ilaa hadda waxaan ku guuldareystay inaan ogaado gabadhan iyo Firid xiriirka ka dhexeeya. Mase dhab ay isku jecel yihiin mise heshiis guur ayaa ka dhexeeyo? Labadii qoys way isku imaadeen. Odaygii dhalay Handaa qasab ayaa meesha lagu keenay, gabadhiisa ayay ka codsatay. Waxay dhahday aabbow soo bax, waadna raacaysaa. Waxay sheegayeen aan soo gaanina quraac ayaana lagu casuumay, aniga darteeda ku ogolow. Odayga inkastoo qoysku u careysan yahay maadaama gabadhiisa la xumeeyey, haddana gabadhiisa darteeda ayuu ku ogolaaday. Markii meesha la wada imaaday, Caaisha iyo Firid waxay ogaadeen duqda inay dabagal badan samaysay, wax badan oo nolosha Caaishaan isoo ogaatay. Markaas ayuu ninkii Firid ahaa wuxuu dhahayaa haddaba runtaan sheegaya ay dhegeysta. Aniga Caaisha iyo aniga waan isjeclaan jirnay markii aan xiriir kala lahaa gabadha Handaa ah. Markaan isjeclaan jirnay kadib, nolosha Caaisha anigaa kasoo tagay oo waxaan doonayay inaan guursado Handaa, laakiinse haddana way ila noqon weyso. Qalbigayga Caaisha ayuu jeclaa, sidaas darteed waxaan garaystay inaan markaas guurka Handaa joojiyo. Aniga ayaa Handaa khiyaanay, qof xun ayaan ahay. Handaa iga raali noqo, qalbigan kaa dilay, waan ku khiyaanay. Haddaba qalbigayga wuxuu jeclaa waa Caaisha,
caaishana waan ka maarmi waayey, sidaas ayaan iyada u go-aansaday inaan guursado. haddii runta soomaydin ogaanin, runta waa sidaas uu dhahayo. weli been buu sheegaya, wuxuu qarinaya uu difaacaya. waa handaa waxay dhahaysaa sidan oo dhan inaad been u sheegi kartid marnaba uma malaynaynin Firidow. waxay tahay sababtaad sidan oo dhan been aad u sheegaysid. adna waad og tahay, adna waan ogahay waxaan oo dhan u sameynaysid. adigoo waxay arrinka noqotay in miiskii lagu kala tegay oo markaasi caro lagu kala tegay. Firid iyo Caaishana way israaceen, dibadda ayay ka wada cunteynayaan. gabadhii handaa ahayd qoyskeydii way soo wateen. xanaaqii ayaa lagu soo kala tegay. maxaa xiga marka? odayga Cadnaan ah ee dhalay Firid isagu kuma faraxsana nolosha uu la noolyahay xaaskiisa adag ee Firid hooyadiis ah. waxaad ba moodo inuu gabar kale jeclaan jiray. wuxuu isku dayay inuu xaaskiisa fahamsiiyo, uu dhaho wiilkayga noloshiisa ka har, ama guurka uu guursaday u daa. laakiin iyada way adag tahay mar walba, xitaa isaga ay hadalla bahdil ayay kula hadashaa. waxay leedahay lacagtan aad ku dhex jirtid aabahay iyo aniga ayaa marka noloshan raaxada kusoo dhexgelinay. intaas waxaad ka ogaanaysaa qoyskan hantida ay leeyihiin dhanka haween gabadha ayay ka timid, ama Firid hooyadiisii ayaa hantidan iskale oo aabaheed dhaxal ahaan oga tegay. Firid aabiisana faqiir inuu ahaan jiray ayaa meesha ka cad. dhinaca kaleeto wuxuu isku dayay isagana inuu xaaskiisa wax fahamsiiyey, laakiin way ka diiday. Yemen isaga qodhiisa shaqadii markuu ka tagay wuxuu la kulmay Cadnaan walaalkiisa, waa Firid adeerkiisa, kaasi ayuu u shaqeeyaa. Cadnaan walaalkiisana waa nin doonaya hantida qoyskan inuu dhinaca ka dhooqo, oo shirkadda ayuuba waxyaabo ka soo xadaa. dad ayaa u shaqeeya, wuxuuna shaqaaleysiiyey ninkan Yemen uu dhahay ila xamaalo, lacag intaad doontid anigaa ku siinayo. shirkaddii ayuu markaas badeecooyin kala duwan kasoo qaataa si dhoomaaleysi ah. waana gadaal ayaan ka ogaan doonaa sababaha waxaan oo dhan u sameynayo. ma argoosiba mise wuxuu doonayaa nin lacag leh inuu noqdo? gadaal ayaan ka ogaanaynaa. ugu dambeyn gabadhii ahayd Caaisha, iyada Firid wuu waday, mar walba wuu wadwaday. gurigii beerta ayuu margeynaya, faraskiisii gaarka ayuu soo barayaa. maalinkii dambena iyada keligeed ba imaaneyso meeshii guriga beerta ku yaala si faraskii ula kulanto. intaas kadibna waxaa dhacaysa handaa inay wacdo Firid. waxay leedahay guriga beerta igu imo, arrin muhiim ayaan kaala hadlayaa. waxaana gurigii beerta joogay oo meesha fardaha lagu xanaaneeyo ninkii Yemen ahaa. Yemenna waa u wacday. saddexdoodii meeshay ku sheekeysanayaan, beerta dhexdeedii wada taagan yihiin. waxay leedahay waxaan doonayaa maanta inaan kuu cadeeyo runta. maalinkii iyada ahaa aadna arkaysa aniga Yemen oo meeshan joogno, Yemen si qasab ayuu igu shaminayay, anigana raalli kama ahayn. Yemen adiga wax walba cadeey, waad ogtahay. Firid u sheeg. Firid aniga inaan qaladkaaga loogu qoyana ayaad u malaysa soo ma ahan. Yemen wuu i qasbay, qof la qasbay ayaan ahaan. wuxuu dhahayaa waxaan aniga indhahayga ku arkayay, qof la qasbay uma muuqanin, raalli ayaad ka ahayd. aniga sheekadan hadeer ha ii sharaxayn, waxay oo dhan way dhamaadeen, maxaad halkan iigu wacday? waxay leedahay inaan wax walba cadeeyay ayaan halkan kugu wacay. biskoolay wadataa. Yemen wuu diidaya inuu wax walba cadeeyo. wuxuu leeyahay waxaad doontad samee, waxaan cadeynaya ma lahan, iga tag buu leeyahay. iska sii dhaqaaqaya Yemen. waxaan Firid u sheegayo inuu sharaxayo ma lahan, adiga afkaad uga sheeg. hadduu ku aaminayo ku aamina, hadduusan ku aaminin isagii u taalaan. Yemen wuu dhaqaaqay. markaasi xabad kor u ridaysaa. waxay leedahay waan isdilaya, haddii kale runta sheeg Yemen, haddii kale waan isdilaya. Yemen wuxuu u malaynaya inay kaftamayso. wuxuu dhahay kaftankayga daa, biskoolada hoos u dhig, aniga waxaan sharaxay male, adiga sharax. waxay leedahay Yemen nafsadeeda iyo sharafkayga wax walba ku xiran yihiin. Firid u cadeey inaad i qasabtay, wuu diidaya. markaasi dhankiisii xabad ku tuuraysaa. salami filaan xabadii waxay ku dhacaysaa gabadhii Caaisha ahayd oo iyada xabadii koowaad maqashay, sababtoo handaa xabad koowaad ayay kor u riday. Caaishana gudihii ku jirtay. dhawaqa xabadda markay maqashay dibadda u soo baxday. xabadii labaad ee lagu tuuray Yemenna Caaisha ayay garabka kaga dhacday, wadnaha korkiisa. halkaas markay xabadii uga dhacdo, Caaisha dhulkay ku dhacaysaa. Yemen wuu naxayaa, handaa way naxaysaa, sidoo kaleetana Firid wuu naxayaa. gabadhii Caaisha dhiig ayaa kasoo daadanaya, dhulkayna ku dhacday. Firid ayaa markaas usoo ordaya dhankii Caaisha. xalqadan halkaasi ku dhamaanaysaa. waa xalqadii labaad ee turki ahaan una dhigantay xalqada 6 ilaa xalqada 10. 5 xalqadood ayuu dhigantaa.
haddaba waxaan sugnaaba ama aan idiin soo gudbin doonaa xalqadda saddexaad. la socosho wanaagsan kanaalkeena filimsada media caddii ku cusub subscribe ha saaraato, sidoo kaleetana gambaleelka ku dhufsida si musalsalada kuwa hindigii kuwa turkigaba dhaqsi idin soo gaaraan. muuqaalkana laagta ha lagu badiyo waa maasantii daawadasha qiimaha badan. wabilahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.